قدوميها قلها وكيلة أهنا مرشحة مدحوين حسبك معارضك ودني أي شر قدومين أي كلفد أي سوق يمادين حليوان نضا قلها بارلمان كالسومالي لان قدومي عبد الرحمن عره أي أوغوهرين وحو فافاهنك بحيي لبي يتوان كي سندود يوحل كهيي وحيابه سو كردية يسو يالك تاريخ دي أو قلوه سو مري انتو سو مامولي وانا كني سوغو عريمها سي شرحات كبحون أيا anigoo idinka mahadcelinaya waqtigii dheeraa aynu soo wada shaqeynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada maray mudanayaal waxaan maanta golaweynaha sharafta badan isugu yeelay inaan idin la wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan baneeyo xilka gudoomiyaha golaha wakiilada ee aad ii doorateen idinku iguna maamusteen kaasoo waqti dheerna aan idinku matalayay isla markaana codkiina iyo kalsoonidiina aad igu siiseen inaan idinku hoggaamiyo muddadaas waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 28 xildhibaan oo uliya diirkeeda inaan halkan idinku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray waxqabadkii iyo horumarkii golahan sameeyay caqabadihii naga hor yimid muddadaas iyo wixii aynu ka barannay marxaladaha kala duwan mudanayaal sida aad la soo socotaan golahani waxaa golihii 29-kii September 2005 la soo doortay waxaynu la wareegnay waan jecelay inaan xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqeynay si aynu u garanno wixii noo qabsoomay iyo caqabadii golahan inaga hor yimid golihii inaga horreeyey waan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shirar ahaa oo ahaa mid kooban dhisma ahaana loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan wuxuu ka koobnaa 5 xafiis oo keliya shirgudoonku hal xafiis ma wadaagi jiray shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi waa 20 ayaa maanta ilaahay mahadiyay goluhu waa mid aad uga duwan isla markaana waxaa lagu farxaa inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqeynay waxaa ka mid ahaa dhisma xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaanqaadaysa baarlamaanada dunida kana kooban xafiisyo aad u tiro badan howlal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay waxaa ka mid ah howlkan aynu maanta fadhino waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay 5 gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah Wadal, Saaxiib, Togdheer, Sool iyo Sanaag si shacabigu soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan shacabiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey xarunta golaha baarlamaanka oo ay xaadir ku ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland iyo dadweyne ka dhursugayay fariinta uu ku dhawaaqayo gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro ayaa mar khaliya waxa gudoomiyaha baarlamaanku shaaciyay inuu xulkii baneeyay waxaana u gacan taagay xildhibaanada golaha oo intii ugu badnay isku raacday inuu xulka baneeyo hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2/8 sanadka 2017 waxaan ku qanacay isla markaana go'aansaday inaan baneeyo xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyn murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa shaaciyay inuu u tartamayo hoggaanka dalka ugu sarreeya waxaana uu soo bandhigay qorshayaasha uu xisbigiisu soo kordhin doono haddii uu ku guuleysto talada dalka iyo sharciyada ee baarlamaanka ku soo kordhin doonaan waa xukuumaddaydu xoog saari doontaa xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo helitaanka ictiraaf buuxa oo qarankeennu u helo beesha caalamka dhisidda cadaalad iyo garsoor madax bannaan maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa xallinta sicir bararka aafeeyey ummadda reer Soomaaliland kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada bulshada daryeelka shaqaalaha iyo ciidanka oo abuurista dhallinyarada fursado shaqo oo loo siman yahay la dagaalanka qabyaaladda iyo qoqobka aafeeyey qarannimada
ugu dambeyntii waxaan dadaal badan u geli doonaa midaynta bulshada reer Soomaaliya. Waa markii uu horeysay muddo laga joogo 12 sanadood oo uu xilka baneeyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliland, waxaana u tartami doona xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland, iyadoo bulshada Soomaaliland iyo daneeyayaasha beesha caalamka ee Soomaaliland ay ka war sugayaan xildhibaanada golaha baarlamaanka cidda ay codkooda ku meel marin doonaan, isla markaana noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland oo ah awoodda saddexaad ee dalka ugu sarreysa. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.